xarigii labaad ee badda hoosteeda soo mara ee internetka ayaa soo gaaray xeebta Badtalaale ee magaalada Berbera. Xarigan ayaa dalka waxaa keenay shirkadda Asom Cable Submarine Network. Xarigan ayaana iskaga tallaabaya 300 dal caalamka ku kala yaala. Haddaba madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkaddaasi Cabdiraxmaan Xasan Rakuub ayaa si weyn u faahfaahiyey xarkahan internetka ee casriga ah ee xilligan Soomaaliland soo gaadhay iyo weliba faa'iida ay Soomaaliland iyo wadamada jaarkayba ay ka heli doonaan. waxaa la yidhaahdaa tu Africa guud ahaan xarkaha badda hoostooda mara ee caalamka waa xadhiga ugu dheer 540,000 oo mayl ayaa lagu qiyaasaa. waxa uu isaga tallaabaa 300 dal, waxaa ka faa'iidaystaa 3 qaybood oo qayb ka mid a dadka dunida ku nool ee internet isticmaala. 1.9 billion dad ah ayaa xadhigan ka faa'iidaysta. waxa uu isaga tallaabaa qaaradaha Yurub, Afrika iyo Eeshiya. cid walba taariikhda waxba u gudanta, annaga taariikhda waxaa noo gudami doonta inaanu Soomaaliland u jidaynay xagga teknolojiga, hadday dhulqodis tahay oo xadhigaygu xaggu soo mara aad ogtihiin, hadday tahay keenitaanka xadhkaha caalamiga ah oo xadhkahanu keenaa xadhka caalamiga yihiin, kanina uu ka sii xag jiro oo uu xadhigii dunida ugu dheeraa uu yahay. runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta horumaradii aanu ka wadnay dalka mid ka mid ah aad nagala soo qayb gashaan furitaankiisii. runtiina waa himilo muddo badan soo socotay, in ka badan 10 sano aanu ku hamiyeynay annagoo Soomaaliland ujeeddadeedu ahayd in dunida ay dhinaceeda ka raacdo. mid umaa sheegayaa kaliya tilmaamaya waxa weeye maanta iyo bishan 15-keedii oo xadhigii hore, labada xadhig ee hore waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin fiber optic corridor, sida Berbera corridor ay dekadda Berbera u tahay. ina maantana aynu helay macluumaadka adduunka laysweydaarsanaya dekaddii uu ka soo degi lahaa, inaynu maanta iyo maalinta hore dhagax dhignay. barasaabka gobolka saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, maryaha guud dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdilaahi iyo xildhibaan Cali Qaran ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhaweeyey xadhkahan internetka xambaarsan ee Soomaaliland soo gaadhay, iyagoo sheegay in Soomaaliland xilligan ay ka aqbali doonto isgaarsiinta casriga ah. shirkadda Som Cable oo runtii horumar la taaban karo ka samaysay dalka Soomaaliland dhammaantii, horena waxyaabo fara badan oo horumara keentay. hadnaqayaa shirkadda Som Cable oo runtii xadhigii labaad ee internationalka ha keentay, taasoo ka dhigaysa inuu bilaabo habkii tiknoolojiyadda ee beeska ay u noqonaysay Berberi. runtii waa Soomaaliland iyo reer saaxilba oo u sharaf in maanta la keeno kabelkii labaad muddo bila, oo runtii ay noqon doonto degmada Berbera habkii qaybin lahaa. wasiirada wasaaradaha ganacsiga isgaarsiinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tilmaamay in xadhkahan internetka ahi xambaarsan yihiin tiknoolojiyadda casriga ah ee maanta dunida ka dhigtay tuulada lagu wada nool yahay, waxaanay si weyn u ammaaneen shirkadda Som Cable Submarine Network ee iyadu furaha u noqotay in ay Soomaaliland ku xidho dunida casriga ah. maanta waa 25-kii bishii shanaad, bishaa shanaad gudaheega waa markii labaad halkan aan istaagnay ee mashruucan ku la mida anaga ka soo jiidnay. waxa weeyaan waxaan arrintu waxay weeyaan dadkii ku dhiirsaday oo maanta aan u taaganay Maxamed Cabdi Saciid kambaligiisa Som Cable ku dhiirsaday in Soomaaliland ay soo gaarsiiyaan meesha maanta ay taagan tahay. waan u arkayaba inaku la yidhgaranayna Afrika aad iyo aad bay horta aan u bogaadinayaa. waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa oon aad ugu soo dhaweynayaa shirkadda Som Cable oo xarigii labaad muddada bishaa ku keentay oon leeyahay. waad ku mahadsantihiin inaad xarigaa keentaan qayb weynaad ka noqotaan horumarinta teknolojiga dalka. wa Yasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV magaalada Berbera.